أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن السلام أخياري أسحبتي دول الله جنالك رقاق أدحشده سلوادة ومقال عصم مالين عصب إلهي أم هادلة marka la hawada noo kulmi walaalaha channelkayga subscribe ka saar ugu cusub aad iyo aad idin soo dhaweynaa waan mahadsantihiin barasho wanaagsan magacaygu waa Iima walaali hor ii joog dhamaantiin walaalayaal adigoo isku duuban waan idin mahadcelinaa waxa idin codsanaa muqaalada aan soo geliyo inaad ii share gareysaan like ta ii saara commentida ii soo qora insha Allah aan si soo duceyno qofal meesha joog ilaahay ku amaaneeyo inta dhimatay Allah uu naxariisto inta xanuunsanays ilaahay caafimaad siiyo inta caafimaad kaysatana إن أنك وذا فائدي سنة عفمات كاس وأن كد دالنون يعني عمل وناكسن يعبادو إن شاء الله هادو جانل كيك سبسكرايب كو إهان سفر كان وديري هاي سايد وقاقي بقالاتي جانل سبسكرايب سارو سودوو صحي دا سوق هادو سفر كان موج إن شاء الله وذا قولي سنينا كلمة الله العليا سيدا أجدي مولا ديال حاروا مقال كيك إنان كسو كوون وكحطلو دي لاهي راهو إن عاوة مصلحو معلمه لسوق دا في سيدا توقيدين muqaalada yani qof yani channel aan kasoo hadlin yani dhif iyo qaliil waa waxa looga hadlayay qof walba inuu dhahay maartu waa la sixray waa la ileystay maaragtay in dhibaato haysto iyadoo uu ineysay maartu soo hadashay muqaalka habeen hore aan kasoo hadlay xal ma aha habeen koori oo habeen hore waxaan ku yiri maaragtay in maslaxo waxa soo dhigtay qoraal oo ineyso kadibna aniga targetka iyo ujeedada waxa aan saaray waxa ahayd een la qofka markuu xanuunsan yahay qof kasto rab inuu qofkaas ka naxo wadadii uu u tilmaami lahaa ayuu sheegay xanuunkana markuu xaayir sixirna ma ila dadaa ir waala sixir waala ilaast ayuunga waxa saxba kama jiraan ma aragtay cid sixiranayso inaysan jirin aniga aaminsanahay waxa ay maxaa laga sixirana oo maanta qofka maliyan dheer ka maartay magaalada muqdisho ma aha aqoon iyo maarat wax een dadka ay dheer tahay oo lagu sixiranayna ma jiro ee dhibaato jirta waxay tahay haddii ma aragtay ilaan waxa la yiri dadka beentiisa ay badato markasta propaganda iyo daraamada jecel haddii ma aragtay run ay u oynayeen hata cidna ma aaminays ana halkayga marka macnaha shakiya aan qabaa waa idin dhahay oo eh haddii ma aragtay daraamadii iyo wixii ooyintii ay sameen jirtay ay tahayna dibig lagu ogaan doonaa hadday run waxaan u san tahayna ha ilaahay caafiyo cafisna ha warsato atoosh yare inta samuqaalkayga aniga aan ku gaabi kadib waxaa soo baxay in la sii yacni sheego la yiri cudurro ku dhacay cudurro gabadhii marka ugu horeysay waxay ahayd hooyadan Soomaaliyeed Xamdi la yiraahdo ayaa waxay soo dhigtay tiri maadaama aan ninka maslaxa qabo oo ma aragtay ehelkayga iyo walaalahayga iyo ma aragtay uu yahay family yani koro aan isku nahay oo gabadhana ay dumaashi ii tahay anaaba soo ogaaday oo dad iyo ma aragtay hooso aan qaraabo hool ii soo sheegay waan ka nahay waxaa soo dhaayay oo dhayaysa marka soo dhigtay oo cudurkiina af buux ma aragtay bulshadii ugu cadeyso tiri cudurka maslaxaha ayo kansarka maqaarka ayaa ku dhacay sidaas daraadeed dadkii oo dhan waa la isla kacay muuqaalkii ma aragtay kansarka maqaarka ku dhacay ay tiri Xamdi ayaa la isla dhex qaaday bulshadii oo dhan ma aragtay qof walba intuu ku sii darsan karo ku darsaday qof wuxuu yiri beerka barare qof wuxuu yiri malmaladadii qashinka iyo malabka ay cunayeen ay ku sii xanuunsatay beerkan kansar uga dhacay yacni warkii hal mar uu soo yeeray oo maqaarka kansarka ku dhacay Xamdi ay dhaaday kulli marka waxaa la isla qaadsiiyo la yiri sambabadu ahaa beerku ahaa weelbeeda go'go'ay iyadana way soo gashay ayadoo maanta iyadii ninkeeda ay hadlayeen oo ay beeninayeen oo warkaas waxba kama jirin iyo arrimo kale ay ka hadlayeen laakiin googa hore waxaa idin sii deyn doonaa muuqaalkii ugu horreeyay oo maaragtay bulshada dhan ay u maleeyeen warkan maaragtay iyadoo meel loo saaray la la'yahay oo maslaxa way soo ooysay sixir waa maslaxa way soo ooysay ilwa maslaxa way soo ooysay ayuun waa ma aragtay waa laga xun yahay waxaas la iyadoo markoo lagu mashquulsan yahay qofkii ugu horreeyay ee soo dhahay cudurka maslaxa ahaayo kansar waaye dad badan oo aan la xiriiray oo ma aragtay maadaama wiilka aan ehel koro aan nahay qofkii soo sheegay Xamdiye ahayd kadib dadkii oo dhan albaab waxaa u furmay in la yiraahdo ma aragtay cudurka kansarka waa qof walbana xibin gaar ahaan markaas uu ka siinayo laakiin kooga wax idin sii deynaa codka ma aragtay Xamdi ay ku xaqiijinaysay inuu kansar hayay maslaxo.
walaashin maslaxa oo aheyd hooyo Soomaaliyeed oo haddow oo noloshu ay u qurux badnaatay una baraarowday wiilro Soomaaliyeed oo aniga in adeerkay especially dumashada ay maslaxa aha oo guursaday Ilaahayna oo samli owlad ka seenin laakiin ay hor u haysatay wiil yar ee hooyo u tahay maslaxo waxay dhahday waxa ugu dhacay xanuun halis ah oo aan daawo lahayn waxaan iga codsanayaa Soomaaliye inad ii soo duceysaan maysan soo hadlin laakiin qoraallo ay soo duubtay ayadoo aad iyo aad u ilmeynaysana waa ay soo dhigtay gudageedan oo sheegay inuu xanuun halis ku dhaca maslaxo duco kaliya ay u baahantahay uu garabkeeda taagan yahay ayaan waxa isku dayay maadaama aan wiilka maslaxa qabo family kora aanahay bal inaan ogaado maslaxo xaaladeeda iyo waxa ku dhacay iyo xanuunka ay dareemayso wallahi hadal aad iyo aad uga naxay ayaa saaka lay sheegay aad iyo aad ayaana uga xumahay dhawaaq aan saaka dhagaheygu ay maqleen inay maslaxa cudurka noocaas ku dhacay maslaxa cudurka maanta ku dhacay ee kansarka maqaarka ma maqleysa maslaxo waxa ku dhacay kansarka maqaarka maslaxa cudurka ku dhacay inuu yahay kansarka maqaarka laakiin maslaxo ayada ayaa waxii soo qortay inuu cuduran daawo lahayn ku dhacay wallahi hanuunkayda saaku maanan farxin aad iyo aad uga naxay waxaan filaa ina daawateen muqaalkaas ayay soo gelisay kadib qof walba siduu u fasiran karo ayuu u fasirtay iyada markii muqaalada ay soo gelinaysay oo aniga aan arkay maslaxada oo intaas iyo wuxuu ahaa waalidkayga ma aragtay iyo Ilaahay uu naxariiso ee wiilkayga iyo aan ka tagaayo kadib markii ma aragtay xanuunkii af uu yeeshay oo gabadhan Xamdi ah ay af u yeeshay tiri xanuunka maslaxahay maadaama dad ehel u ah wiilka iyada qabo maadaama ay dumashada ay tahay warkii xogtii aan raadi waxaan soo helay xanuunkii halista ahaa ee kansarka ayaa haleelay maqaarkuna ka haleelay okay markii ay saa soo tiray maanta markuu muqaal kaleenta ayay ma aragtay soo dhigeen oo aan daawaday ayagoo beeninaay oo dhahayo wax anaga aan ma aragtay qabnay iyo dib la heystay ma jiro maslaxa iyo ninkaan hadda arkaysaan oo ah ninka qaba iyada daawasho waxaan waa idin siidaynaa muuqaalkoodi waxaan ka naxay dhimashadii aan ka naxa koos ee wax kalma oon xin cunugeyga waalidkeyga oo familkeyga maxaa lahay hooyo aba maanta aniga qofka ugu weynaa ay ku tirsan yihiin aniga ahaa koos waxa uu ooyo waxa waay hooyo aba maanta adduunka daa tagto rabbi oo adan kaaga tagiyaan dhahay iyo cunugeyga iyo ninkii waan isku sheego hortaani waa sugaayaba dhimashadan sugaay waa naxsanaani inaa dhimanaya u haystabo cabaara sugaya kadib uu soo dhigmay intas bisa jaan su'aal kadib maalintii oo maxallaha snapka qoraal la soo dhigay kadib internet dhan waa buwaayba waxaan hadda tiktok la wareejinay maanta markii imaaday la arkabo kaas anii duura dhex socday okay makhribana suuxay horta miyaa in sheega muqdisho anigu joogna maslaxa horta safar soo gashay wixii aad Ethiopia balwiina imaatay balwiina kasi bixaysay maadaama meesha aadaysay sahan jigjigo ee meel family kale ay degan yihiin oo lahay qalaafe ee aadaysay meesha waxa joog oo yaalaheeda adeer yaalaheeda dadka soo barneysay meesha waxa aadan wax kale ma ahan waxay rabtay inay meesha ay tagto ee dad family kale degan waa hooyadii waxay dadka soo bar u tagaa laba adeer yaalaha iyo walaalaha soo baraa laba ma fahanta meesha marka ay laftigeeda danay ka lehed ee barnaamijshe ay waxyaabo u tagtay inta ma ka sheegino markii meesha ay tagtay wax kale ma dhicin waxa dhacday mudqaana in dadkii qad la aanu ku dhaawad meesha qad ma lahan ibir waaqadkeeda ee meel baadiye amal waaye qadka markuu u soo shaqeeyo tiktok ma dhigi karto muqaal xitaa tiktok muqaal ma soo dhigi karto qad kis fiican muu shaqeynayo kool kaliya wicitaan bisa ka shaqeynaya meesha maslaxa markii ay bulgina ka tagtay waxaa la bilaabay cudur ay ku dhacay qabow wax ay intii ka dhacday mid kale maxamed sax horto markay oo amta khana meesha joogtay maxaa ku dhacay cuntada maxaa cunaysay gaas ay u dhacani okay gaas oo maalintii iyo mtkhana markii odko ka xanuunsan jiray isbitaalka dhigeen jiray gaaskii ugu soo booday markii gaaska cunta ka cun waayay ha qof familkeeda oo xaq oo adeerkeeda iyo walaalada xaq ay joogtay ana soo waxa la gabadhi way isku ooyaysa yaani mirna ma lahna lam faant cuntana ma cunayso okay faant inta kale riyada ku okriyo tum sheega aydo sheegi kartaa markii xanuunsatay markii miir soo yeelatay inta aan la soo wacno sheegay ha xin aan ku riyooday
مركي بحي سهابينك إيه بحي سه وحي كريوت يعني. مكريونية أنا صدق إذا وحباي قد ح هذا لك دكتور يوشي عاد قفني ميلجو. والله بنت ما قرر كتوا يسوق رأسي وتبوت إنه كعسين. لكن حليا دمنا اي وحاس اي مليشيغن وانا سو جيد مركا وحاس اي دكتيد كدعاين مدى كلام اي شيء مصلحه ارت بهم اي شيء مر بو قران سار اي تهليل لي كسوتا مفان ما انك بحيش تتليشي وكتكت دي تليش خالد والله احنا كدي عليه مفانتين مر بو قران الو الو ودا وال قران سارا وعاف ما قبتا عندك معانك أو متقانة أو قرآن سارع علماء الحيدان قبل عن إله هيسو ويسكو يسمى فان إلا إلنا قصعت وحقود عن مليخان ميهرنا ما يلنا يسمعنا فانتين سوى مركا عذورة إبلايد ألو ريقي سينغرا في بليس وانا بريان أنا أقول لي باتلس كان هيست أو مسلحو متقانة حالة دي دلت عاليني مدك أنا وفي عنا يا وحمة خبيا أنا يورت حتى مسلحات دي عايز حتى أنا إرهيبا because of أنا وفي عنا مفانت ونيو إلى كعب صدنيو نين إنكتس أنت ما أنت متقانة وحن سانوا حتى هالقفة في الأول قال ليش جم فين تاني حول عادي وايف في ريا بحاذي شيء جا هبينك على سفر كأهاي أنا إستياري أو سرير تكر كيل سارن أديك تلاقيه شيء جوا دمنسا هو سوجي ذم جيفين حتى وأدمني سد أحمر علي ده وعوذ بالاستحتاح أسد شدانا كعب سينو وأدمني علي ده إسلامي كحنونا أرك إسبتال اللي جي حتاه بينك هنا تيك توك الصوري إنك الموي هبينك سفر كأصبح سفر كعبين كذي إسبتال اللي جي عربته حليسوسي جاسك سوما في لندن حليسوسي كذي بنه صبحي سفر كيجا هم واشوك سنة مركب بحاي نكمل وشيء جواي مركا هبينك واحنا مستعدين مركا اذا بلش واحد بحيسه هبينك مركا حافظ اما من سنه او اما والله او لينك صوته وايا انا واحد كل واحد يسمي واي والله هذي ولا هذي سامعنا واحد اول يسوي كذا جواب يسوي قفكين ويسوي لينك صوته معنا وانا مركا واحد سمي حلي ليح ساعد واو استعلى جي سامك جي سامك جي واحد على ايه اخترك عود شيء وبربار واحد ولا واي أصبح إحنا حافظ أسكي معني البدا لسي أو متخانع أو حلسي عملينا البد ممنوع تمشي كل مدى رح ترمي البدا لو درا ويفع ناتوغا استارك إيمان استارك مكا إيمان متخانع إيه دكتور حتى كنين من نوقنيا حال البدا لسي بس حافظ أكسو الله باني وفي عنا ده الصبح يوحان راني يوم بحيس كجوك ويجي دبع مركي ريضا كريون إنسان هبين كاسوايا واشوك سنة إيرا صح هبين كي مركا واح مريون أذي عادوا سوجي دكتور له شاقل مريونين واسو جيدو دكتا عادو لو شوا دمني سد احمر علينا كدب واشو غو حالو ويناي نحتنا اهد بو او وحان كنا حي بو دمشديان كنا ح كوس اي واخ كلمه او نحين انو جيا والدكيغا اول فاميلكيغا محل اي هوي ابو مانتا اني قفك او وينا اي كوتيرسن هين اني اها كوس وحا او اي وحا واي هوي أبو ما أنت دون كذا تكتو ربي يعلن كذا تجي عند هاي يعني كي إنك وانس كل شيء غير تاني يعني أرتوينا إن وسوي بدي مشينا نسوي وانا حسن يعني إن إمانا يا أوهي استبو بس مركا هذا السفر كأسي قالوا حق آتجي بي ما هنا عن تكلوا يقدقوا وين شق عقل ميا موفي ما أمني سام صلحة شن مالن عنتم عن كور شن مالن شن مالن بيلي عبا يعني ما أنت مكي إيش هذا ساسي وقاس أنت ما أنت مكي إيماتي أنت ضبني هذا فيلم رأي سارة ما هي ساسة شن ما إله حنيا أمرك أنا إيماتي أنتو ها سو مركا حال حن وقف شن مالن بيلي عبا كور ملاهم كوداري حمن كوي ماجر أنتس مركا كنسل البلاي يكون ديسيم شن مالن عنتم عن حن نسأو فيلم سو مان ها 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 what the fuck كان ها ما كان سوت كذا وصل على بنينا من فانتي ولا تصل على بنينا أفرض أنا متخانة مقدش ومقدش شورت أنا وإحنا إيش كاس من بدا يا من فانتي والله يقف قربه جوا سوينا عليه أوكي حفلة إنا دعوتين
marka ayagayna saasay dhahayeen xamdina waxay tiri maadaama aan wiilka qaraabe iyo ehel sare aan nahay xogtii aan wareystay oo la iisoo sheego dhagayga kusoo dhacday aan ka naxay arintaas ayay ahayd marka waxyaabaha jira wuxuu yahay maslaxo markii ay soo aragtay arrimahan ooyinta iyo qoraalada iyo maaragtay dardaaranka iyo xamdi waxay noo sheegtay in maslaxo xataa afkeeda iyada ay kasoo dhahday waxaa igu dhacay cudur halis ah aniga ma arkin xamdi aan ka daawaday yacni cudur halis ah ayaa igu dhacay ayay soo dhigtay maslaxo sidaas ayaana keentay inaan dabagal arrintii aan ku sameeyay tiri aan raadiyo eheladii iyo qaraabadii iyo maaragtay dadkii tolka ahaa kadibna la ii xaqiijiyey inuu xanuunkaas xaleelay haddaba wiilkan oo ahaa wiilkii iyada zeeyada ahaa ee qabay wuxuu noo sheegay inuusan dhibba uu jirin kadibna ay ahayd maslaxo qof safray aaday sidaad daawanayseen khalaafe beled weyne ay sii martay kadibna ay tagtay kolay aniga warka wiilkan iyo maslaxa ay ku hadlayeen ay hadda aad daawanayseen wax maaragtay aan ka rumaysan kara ma jirto maslaxo xanuun wuu haayaa xanuunkii haaya ma garanayno iyo maaragtay ninkan qabo muqaalka maanta ay soo dhigeen ee hadda aad daawanayseen maxaa idinka baxay idinka aniga wax fara badanaa iiga baxay ma raba inaan kasii hordhaco sababtoo warar kaleento oo soo bixi doonaa farada ka badan maxaa yeelay gabadhan xanuunka haayo cidna maanta iyada haddii afkeeda ay ka sheegan inuu xanuunkaas igu dhacay aysan dhihin qof ogaan karta ma laha maadaama iyadii shalay soo oysay oo maaragtay soo calaan casho dhibaa ihaysta lagii soo ducoy ma rabaa tiri waxay arrintii o dhan kusoo gabagabeeyeen iyada iyo ninka qabay in ay ahayd wax un markaas maslaxa ay tahliil ku nooshahay tahliishiina ay ka tagtay markay safraysa ilowday hal habeen dhakhtar la geeyay dhakhtarkii cirbid uu soo duray iyada ay tiri anoo soo jeeda dhegta waxaa laigu sheeg waa dhimanaysa sheydaankii aan ka cudur bilaysta haddana waa dhimanaysa kadibna anoo saas la idhahay oo haddana dhakhtarkii tagay subaxeedii inaan safar galay balaweyne ay u socotay khalaafa ay sii aadaysay si dadkeeda ay usoo barato kadibna markii ay meesha tagtay meel qadla aysan ahayn okay ooyintii waxa ay soo dhigayso dhan meel qadla way joogtay oo maaragtay wixii oo dhan hadal iskhilaafaayo oo been u badana uu egyahay oo hadda la isku sameynayo calaa ayi tixaal siday noqotaba gabar muslimad ahoo islaam ahoo soomaaliyeed waaye qof kasta xanuunkeeda uu soo gaaro wuu u ducoynaa laakiin dhibka jira waxay tahay warka hadda ay isku soo toosiyeen iyo warkii marka hore ay soo dhigeen labuu sii kala yahay waxaase kasii daranba maaragtay wiilka waxyaaba uu ku hadlaayo oo aad tacajab u leh yacni cudurada aad maaragtay la wareeganaysiin oo yiri naga daaya aniga waa fiican wuu yiri waxba ma qabi maslaxo haddii aad caynaysiin oo yiri xataa aniga iga reeba naagtaadi waaye maaragtay xilahaadi waaye inaad kasoo horeysidaa la rabaa oo iyada gadaal aamirsatid nin laisku aamino aa noqotid oo maaragtay qofkan marka isguursatiin uu xanuunsanaa wuu jiranaa maaragtay curyaanuu noqon karaa wax walba oo maaragtay qofkaa noloshiisa ku saabsan qofba qofka kaleenta ninkiiya saas noqon karo naagtii aa noqon karta waxa marka hore lmehersanayo laiskugu dhaaranayo ko iyo laba waxaa ka ah wixii yimaada nolol iyo maaragtay geeri caafimaad maaragtay xanuun cudur ilmo jiro gaajo dhereg waxaasoo dhan in la wada wadaago oo maaragtay la qaybsadaa laiskugu talagalay labada qofood markay isguursanayeen kaliya liisuma guursado in ilmalee la kala dhalo oo yacni khalaas naaga badan oo waxaa jira markay ninka kala tagan ku dhahayo awalba maaragtay ilmaha muhiim ii ahaay khalaas labadaas cunug aan ka shinsadaa saddexdaas cunug aan ka helay afartaas cunug aan ka helay ase awalba waxba iima ahayn maya maya litaskunuu ilayha wajacla baynakum mawadatan waraxma ilahay markuu yeli litaskinuu assakiina qofka dumarka ee ninka markuu guursanayo assakiina ayaa u guursanaa macnaha degilooni deganaasho iyo idmi'naan xasilooni inuu ku helo iyadana ammaan ay ku hesho yacni isagana amni waa iyadana sakiina waa degaankii waa asna ammaankii waa sidaas daraaddeed wiilkan wuxuu la soo hor istaagay baryi bulshada muuqaalka sida aad daawanayseen haddii aad daawanin xoogaa dib u noqo fahan wuxuu ku leeyahay aniga waa fiicanahay waxba ma qabi maslaxo haddii aad caynaysiin oo yiri xitaa aniga iga reeba because of ayuu raacinaa aniga waa fiicanahay maya maya haddii maaragtay aad yacni xaaskaada garabkeeda iyo nabadgelyadeeda iyo maaragtay difaaceeda aad taagan tahay gadaashaada inay jirta waa oo iyada caaya ayuu dadka leeyahay macnaha maslaxo haddii aad caayaysiin xitaa aniga iga reeba because of aniga waa fiicanah midka aniga waa fiicanaya wax ma qabiya
أني أرتاح تام مصلحة ده عايز يعني أنا إيرهابة because of أنا وافي عنها مثلاً يمدك أنا وافي عنها يا وحمة خبيها أني أرتاح تام مصلحة ده عايز يعني أنا إيرهابة because of أنا وافي عنها مثلاً لا هي عبتها أسطرو يدنا الله عافيه إن اللي باتوين كي أنت أنك تجيني وأنا معرك تي تتفر بدن وأنا سوق عدنون هل كان سوق سعرهم إن شاكني داية وحن أقصيسين كريبة بلشدي على جوجي على طافل داي وهو خوف والبابا هذا هو يعني قوان صدي إنه كجنا حصل بل بلارك عفرتي ناقل الحياة قالي اللي راهو ناقف ربضن أو ما عرقتي الإيسو شرقرينا يو أن أركي يكوي أنقصوا هذا ليو ريان بتاعد إيو أيام بلان إيو ناقف ربضن وكي يتشوغو هلس يهلاك أي كسوغيهين هدي معرت إيكو أنا خادم وايان مصلحة مقال كان هاد إيدي يعني كيد إيسو دوبين مصلحة قف يو معه سيو كورو ريغنا إن تهليل يكون ولاد إن تهليشي ويكتكتي war maaragt isla alifayno isla sameeynaayo qofkii aqli leh aqoon oo saaxiib ah muqaalkan si deganaasho la ku fiirsado caadifad qabiil iyo ana maaragtii aad difaac ay waxa soo dhana isin ku jirin gabadhan already way xanuunsantaa waxa kaliya qof walba ay uga baahantay waxay tahay inuu u duco ama ahan ana in adeerkay qabaay ana maaragtay in dumaashi ana hebelo ana kan u eh naagaha maaragt commentiyada soo qoraay markii qof laga soo hadlo ba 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 maslaha ma anta dadta diilay raana u xigo haddii se waad qof diidan oo hadda ka arreeyso dadkii ay ka dhalatay ma ahan dadka di la yiraaho maanta ana dad u xigo marka insha Allah oo duceyneena Ilaahay ha caafiyo walaalkeedii shalay maaragtay in guurka xalaalka uu soo dhaxmaray sida xun ay u baahdishay dhulka ay ku jiijideeyna hadalkayga still waa sidii oo afis ka dalbato adduunka qofka marka intii adduunka la joogo ayaa la is caafiyaa mar hadii qofka uu geeriyoodo oo asoo meed adduunkan uu ka tagay arana lagu gudinaa qabrina la gelinayo qof walba su'aalihiisa sugaayo cid kaleend u kaalmeen karto ma jirto intaad nooshahay marka qof walba aad dambi ka gashay inaad maaragtay afis weydiisatid waa la isku waaniya oo wax xun ma ah maaldood marka ay afis warsato jareer ahaanta ma ugu heeline jareer ahaanta labadoodaba dad jareer waa soo dhawaada marka waa salaama walaalahayga channelka dhaqaaq aad dhaxshide hadii aad ku tala jirtay inaad waxaas marsatid hadaba isjir oo kaabso sababtoo ah kansar aad u fara badan oo kaliya maqaarka ma ahane araga laga hela kansarka maqaarka kansarka kiliyaha kansarka maaragtay beerka sambabada in kiliyaha subhanallah makanka wadnaha ugxansidayaalka minka meel maaragtay aan yani maqaarka kaliya u meelayaan dadka qarkood markii ay marsadaan maahan yaa qolaaliyaal xanuuno fara badan oo maaragtay meel kasta oo xataa heer maskaxda iyo maaragtay wadnihi iyo neerfihi wixii oran aku weysidood curyaan ku noqotid ama ba maaragtay u ka tago dareemihii oo dhan waxa soo dhana kugu iman karo aan iska wacyigelino aan iska buraarujino aan isu sheegno waxa fiican marka warkeedii aad daawateen maxaa hadal hoo idinka baxay marka insha Allah dadka maaragtay muqaalada soo qaadanayeen walaalayaal oo hordhaca iyo degdega xoga aan yareyno wax walba aan ka fiirsano markii aan rabno inaan falcelin aan ka bixino abeen hore ka soo hadlay aniga maaragt dadku goorey dadku ku xigay ayaa ahaa aya markaas waxaan taagid gareysanay waxa ahayd waa la sixray waa la ciyuumay waa la ilaastay waxa soo noqday iyadoo la dhahay ayaan ka hadlayay iyo inay gabdhihii maaragtay yani deganaasho xataa ay badiyaan oo guurkii markii guriga uu ka soo dumo guriga kaleen waqti qaataan lahaa hadii waqti aqaadan weysid maskaxdaada adaa u maleeyneysid in lagu sixray iyadii waxay noqonaysaa xanuuno kaleen inay ku soo furmaan camal marka insha Allah waa in salaamay walaalahayga channelka dhaqaaq aad dhaxshide hadaba iyadii way beeniso waxay tiri habrayaho dhinac iga leexdo yani igu saadinaa xanuunka iyo kansarka anaaba yaabay sababtoo ah qof safar kuma qana aha gaas kaliya igu kacay gaaskaas aan marka aan daawooyinkiisina macuneynin biyo cabkiyaan diiday saas eed wixii aan la ooynaayo waxa kale oo ninkan dhaar ku maray xataa uu leeyahay dadka naga been abuurnaaya ama beenta naga sheegaya cudurada maaragtay aad la wareeganaysiin nagu saadinaayo muqdisho dadkii joogo yiri ee anaga naga soo hadlay ma badbaadayno yiri in dadka dibadaha jooga ayagana way imaan doonaan oo macnaha sasu ugu agdugleeyey cabsi cabsi waaye war jiraba cakaaru imaan naga waxa waaye wayna u bareeg qabanaa inta ay noo sheegtina aan ku ekaananaa intaas iyo nabadgelyo waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu qaada qalinka khayrka aad dhaaftid.